بسم الله الرحمن الرحيم. maanta dowladka magaalada muqdisho agagaarka siinka waxa ciidamada amniga ku guuleysteen in gaari walxaha buuxa oo qaraxa laga soo buuxiyey loogu talagalay in umadda soomaaliyeed lagu baabi'iyo lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. tani waxay ka timid kow markii muxuu ahaa ciidamada amnigu ee baryahan xasilinta magaalada muqdisho ka wadeen dhammaan meel walba oo baabuurta la baarayna la adkeeyey. waxaa dhacday in muxuu ahaa cadowgu isku dayay in uu isku dayo inuu waxii qarxay dibadaha ka keeno soo geliyo. tiina markii la adkeeyey muddo 11 cashe ah ayay ciidanku daba socdeen oo ay baabuurkaas ku raad joogeen, kadibna lagu guuleystay maanta in muxuu ahaa markii ay ogaadeen in la daba joogo gaarigii lasoo qabtay. sidoo kale gaari kale isna waxaa jira siin ku qarxay maalmo ka hor, isagana muddo ayaa lagu raad joogay. maanta waxay maraysaa in ciidanka iyo shacabka oo iskaashanaya ay muxuu ahaa ka hortagaan dhibaato fara badan oo shacabkan loo geysan lahaa. waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ciidanka howlgalka iyo xasilinta caasimadda oo runtii adkeeyey amniga, shacabka soomaaliyeedna siiyey fursad ay nolol maalmeedkooda ku adeegtaan. sidoo kale waxaa mahad leh shacabka soomaaliyeed oo in muddo la shaqeynayay ciidanka oo la-aantood aysan suurtagal noqoteen in guulahan iyo horumarkaas daba joog ah la gaaro. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ciidanka geesiyaasha ah oo runtii qaraxaas isaga sidaad ka aragtaanba waa mid loogu talagalay in boqolaal qof lagu laayo. runtii meesha ay maraysa waa meeshaas, mana loo dulqaadan karo. ciidankana howlgalkoodii iyo muxuu ahaa sirdoonkoodii iyo dabagalka inta waa wadayaan, waxaana jira dad fara badan oo lagu daba joogo. shacabkana dhowaan waxaan usoo bandhigi doonaa dadkaas iyaga ah.